متاي نين دادالو دنتيسي كاعد كادو دلكيسي انفعايا وبرنامج عصوب الله مقع بحي دلليس اوت قلب والبو جمعا كادا وندون تان تيفيغان عالميغا الصومالي جنرال برنامج كان ايا وحو ديرد ساري دونا اسبدل كعصوب الصومالي كسعودة وي بدل مين تاريخ دينا وي قرتين وانا يسون نقدين حدبا وحا اسوي دين مدن واما حي دور كاللوغة باهنيا شعب كصومالي واسم حي دور كاللوغة باهنيا مدحدا هديا دلال كاي مدحدا وضدتكو ايا انقعان تقبا وياقو يسعفين وخلافك يا قبيالدة يا حسدك أي نسكدين ملاحظة ضدك يوردن معها ميل وحمد قارسين يستهدون أيضا مغالكة سلوغة قلب مرحلة عصوبة كالقوركة دورك أي شعبك كعياري كران صوماليي صومالي صومالي ذا عسكري طلع النقا ينوطة الله أجنبيك يود صاحبه وين كالمين كران وحبن نوم سمين كران نبضن نوم كيني كران دول ديمان نوم كيني كران dalkan noomad is karaan hadii aanay anaga naga iman waa samaxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan daldhis waxaan rabaa marka inaad maal gashatin inaad timaadin waxaad ka sameyn karin yurub adnaan ka sameyn karin baad ka sameyn kareysiin marka dhulkaan ku soo noqdo barnaamijkan daldhis muxuu ka hadlaa muxuu ku saleysan yahay inay wadankoodi dhis karaan marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan وديدت بدن أي نفرنتو وحيد هان سومالي ذا ركت الشاذي مالك رجل ليه وحلق بدا دات كوردن ركت الشاذي عروة تولي كرا ترى ريتا كلا بديد داتك هديت الشاذان ويسكود دوب مان وإيه وحق بسلان أي دمعان لول اسكد داي إركي تولي كرا وحاني دو كلات تالينا يا دياسبرا دا ودن كيك انفسمنت كو سمايا وصو النقضة مسكح دي اللاد ألا أين وصو بحنا تبين وصو النقضة دلكيني أين هكاتي سنة كوين دي بدا جوغا ee guriyaha yar yar ka ku jira cankabuudka ah dhulkiina quruxdiina arka dhulka dhulkiina quruxdiisa arka badan bal arka yaa iska leh shacabka Soomaalidu waxay u maleysaa dhulkaan inuu san asagu lahayn dadka leeyahay war dhulkaan aan idin fahamsiinay adinka iska leh badan weynkii ka badatay ciidan quruxda badan ee cad adinka iska leh Soomaaliwa iska leh markana Soomaaliye dowlad la'aantu waa nagu raagtay yaan loo ka harin markan هذا برنامج كان دلليس واللغو ايغي اللغو الرادين يسيد دل كدب لوغو لسلا هدي اتجعشا ينا تقيب قادتو لسو حرير برنامج كان دلليس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال ميلو البا ادون كاد كجوكتال اندقا داوان ايسان با كسو لغو هذا برنامج كان دلليس واتقلب والبوش معاسا عادا هنو قليد كي ماذا تفيق عالميقا ايسام على جنال استوديه سمقالة لندن waa galabta iyo magaalooyinka baladweyne ee Buurbarde Jalalaqsi Mataan Maxaas buuqa qable iyo Eel Cali niki garanaya magaalooyinkaas iyo dhamaanba horumarka ka socota deegaanka gobolka Hiiraan ayaynu eegi doonaa barnaamijka waxaa igu martiya injineer Axmed Cabdi Duxul oo ah agaasimaha guud ee Mercy School iyo xildhibaanad hore oo dawladdi hore ee federaalka aan ku meel gaarka la soo shaqeeyay ahna aqoonyahan Soomaaliyeed waa Cabdiraxmaan Macallin Cali labadiinaba sidii run ayay idinku dhawaynayaan barnaamijka inta aan si aan martideedu u gelin balse marka hore aan la daawada warbixintan kooban oo noo soo diyaariyay wariyahayaga Cabdixakiin Cabdikariin Cali oo ku saabsan iskuulka Mercy School مع الرحمة إسكول وكي يلا مقالة ذا بقعة قبله كدب مركي أي بطين داليارادة ديغان كوهو بايسان ديكتين اجيد قويين أي او دياشة ديغان كود دالبادين إن أخيمتان وحلقة قبتو أو عرورتا وحلق بارو taasi waxay sababtay in uu dhasho hindisaha iskuulkan iyo in dhalinyaradii qoryaha laga dhigo qalinkana loo dhiibo si loo yareeyo dhibaatada iyaga soo gaaraysa iyo ta ay bulshada gaarsiinayaan iskuulka ayaa waxaa la bilaabay 69kii waxaana lagu bilaabay carshaan iyo mudulo kira ah sanadkii 2000 markii iskuulku xoogaystay baahidii ardayda wax la barayayna badatay ayaa waxaa maamulka iyo dadkii deegaanku isla garteen in si baahida loo daboolo la helo dhismo weyn inta kadib ayaa dad samafalayaala iyo jaaliyada deegaanka ay ku nool dibadu waxay suura galiyeen in la helo deeq lagu dhiso dugsigan weyn ee hadda dhisan oo noqday dugsigii ugu weynaa gobolka Hiiraan oo ay wax ku baran karaan arday gaaraysa ilaa 3000 oo arday oo isugu jira dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo sare dugsiga Mercy ayaa gabi ahaanba waxbarashadiisu ku baxdaa luqadda Ingiriiska waxaana wax ka dhiga
معلمين كينيان إيه صومالي إسوكو جيرا منهج كواح برشادة دوكسيغا ميرسي وحو إسوكو جيرا منهج كينيا إيه منهج كي هراء إيه صوماليا عبدكارين علي صومالي شانل. أدي أدي يومه تسيني وريها يجا عبد الكريم علي أور بحنت أستهي هذا لأ وقابن نقص ودياري إن دكسي جابوا قبله سدي كنت مت أرنتنا هنا كل لطاي نصيبه يعني ويا لنا هندسي مسك هذا السكة سوق هذاي إسلامر كان إن كا داركتر كجود إن سكول كا ميرسي سكول أما الرحمة سكول إنه ما أنت مقالات نقول السوقي هاي أو مرتينو هاي بس أنت أنا وجود بين تفضل بحلقة يا با إني سوي ديني أنا بقى قبل أرتع جبي كطالع إن كستان هراء أولريد إنيشيوغن إيري قبل كهيرام بكطالع حتى أنا بالإيه رو تاريخ بقى قبلة بالأمي دينو هلبان كني هراء دولة دي هراء فن كملكار كهيد إن عبد الرحمن محمد علي وحنا ملايين هذي لفتقا وبقى قبل كسو جيد كل غلط سؤال في عن ماركو هراء وحنا ما هدي علينا يا تلفزيون ك سومالي شانل فرصتان قالي قاه ونسيي سي ان نوحو شاقنو نومد الصوماليات ان داون ايسا مركا لباد وحان سلامي يا نومد الصوماليات ملكستو اينا داون ايان برنامج كان برنامج ومدرون اي داواتو برنامج حيسالي وحانا مهدي دالي ماذا حدا يومسوليين تا يشغارها يورياشا صومالي شانل هديها نوصو لابتو برنامج كان بوق اقابلي waxay ku taalaa gobolka Hiiraan 90 km ay u jirtaa maxuu ahaay baladweyne ee magaaladaasi ama degmadaasi buuq qable waxa la magacaabay magaalada loo magacaabay 1912kii ee waxaana magacaabay talyaaniga gumeysiga ahaa ee dalka soo galay ee markii hore talyaaniga wuxuu soo galay 1912kii ee meelaha markaa Hiiraan laga xukumi jiray waxa kamid ahayd markii hore Mahday oo laadi jiray kadibna wuxuu u soo wareegay 1912kii degmada buuq qablo u soo wareegay talyaaniga ee markaa buuqda waxay noqotay in lagu xukumo gobolka Hiiraan iyo meelo kamid ah gobolka Bakool ee waa taariikh waxay leedahay dheer oo aan caadi ahayn ee waa xaruun ee markaas xaruun u ah ee ogaasiyada ee ogaaska tirsan ogaasiyada ama ogaasidii soo maray beelaha meesha degan oo 22 ogaas hadda maray oo isdhalay ee magaaladaasi waxay ka badbaaday dagaaladii sugeeya ee wuxuu ahaay waa magaalo nabadeed ee dad culuma ay joogan ee waxyaalaha kale ay aan ku tahay magaalada waxa kamid ah ee volcanic waxa la yiraahdo qarax ee volcanic ayaa ka dhashay ayaa ka dhacay qarniyal hore dabkii uu kulaylkiina muxuu ahaa geedihii halkaas ku yeelay ayaa muxuu ahaa ayuu saameeyay oo hadda dhagax u eg oo geed u eg oo ay muddo kulaylaan marka dad badan baa jira oo turista ah ama geologista ah oo adduunka dhan ka taga ee soo daawada daawasho halkaas ugu tagaa jiro waxaa kale oo ay leedahay muxuu ahaa balliyaal iska socda oo biyo ah oo aan cidna qoodina muxuu ahaa halkaas ka jira marka waa magaalo taariikh dheer iskuulkii ugu horreeyay waxaa laga sameeyay 1905-tii shan sano ka hor intii xornimada la qaadanin dadkii la bilowdayna waxaa ka mid ah nin caana oo la yiraahdo abuukar ogaas maxamed oo ahaa agaasimo sare muxuu ahaay bangiga ganacsiga umadda waa taqaana inta badan marka 1955 ayaa la sameeyay iskuulkii ugu horreeyay oo magaalada laga dhiso kadibna lixdameeyadii ama dowladdii lixdanka wixii ka dambeeyna muxuu ahay magaaladii magacii ay lahayd oo muxuu degmadii ay ku magacaabneed waa laga qaaday lama siirin kadibna waxaa magacaabay maxamed siyaad barre allah waraxmado aakhirkii 90-kii magacaabay warqadii uu ku magacaabay ogaaska la siiyey oo weliba taalla inkastoo aan la gelinin muxuu ahay faafinta aan la gelinin kadibna dowladii ka dambeeyo dhanna waa u aqoonsadeen degmo oo hadda waxaad arkaysaa aad kulli ku arki doontaan halkan oo walaalkii ila fadhiyo asaga ka sharxi doona inay tahay degmada magaalo ahaan yani marka laga reebo baladweyne magaalada ugu weyn marka degmo taariikh leh oo culus oo weyn oo maaragtay nabadgelyada iyo ogaasida ay yimaadaan oo fardi isku dhaafsadaan oo caan ku ah nabadda iyo culimonimada iyo diinta muxuu ahay maareeti qiimo kulaha ayaan aaminsanahay tahay magaaladaasi adi aad dad maasantaa taariikhdaas runta tayada leh culimada iyo ogaasiyada iyo dhammaan inta nabadda jecel oo bula aqab joogtana aad baan u salaamaynaa waana loo baahan yahay runtii inay bulshadu ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka haddii aan kuusoo noqdo injineer
طبعا وحتى قرب جوك دنتيسي كف كفي اللاضي او دتكيسي يرير كيسي هستان هلو استيبل دقن ان محاكو قولي لي هرطي انا دبو نقطة او سحل تامتو ودابا لشيغي اني ارنتاني اهي دان يريد قرق سيتان قاد كي عنيان معنا لباتا دي بضطي ان هادنا كمانكم ريه يرانا جيرا واي يو حادن قولي لي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم انت سؤالك كجواب نرتو حان آدو جعل لها انا مهد بلار من اسو جيديو استوديها ايو تيفي عالميغا يا سومالي تشانل رنتي تيفيغا نوكو امانا حيوفر بدل وحقبت صحة ومعركتا توسن ومدى معركتا لوسو بندقو ايو معنا حبا موس ونكسن ورنتي كدوان تي في هذا كانت حقيقة فنتي أدبان ومهد علينا يا ما أنت فرصة دنقالي يا ليسي ولا أردت مركة وهري سو قفك بني آدم كاوا إنه نقضى قف مسؤول ونفتي سيساو كبلا لأن قفك نفتي سكلي يلاك وح معنا وسمينا على مارك مركة نفتي مركة وهري سبحان وعن كيف كرينا نقضى بالغف نفتي سا وتكوين سيساو runtii idoo jirtay iskuulkan oo dhisan 17 sano hadda sanadkii 17aad ayaan waxaan u dabaaldegaynaa insha Allah September this year sanadkan aan hadda ku jirno marka 17 sano ka hor waad garan kartaa wadankeena meesha taagnaa iyo dhibaatooyinka taagnaad iyo aan ku jiraa dagaalka sokeeyay iyo caruurteena iyo sidee ahayd aniga waxaan ahaa dadkii fursad u helay in waxbarasho lacag laan ay helaan oo dawlad dhisan iyo kala dambeyn iyo waxbarasho iyo barnaamij habaysan qofku ku fikiro waalidkeeni iyo dadkii marka qaraabadeena ay dadkii aad bay noogu fikireen oo runtii sidaan ku noqon lahayn dad wax dhala ama wax tara oo productive asan ku noqon lahayn bay ka fikireen laakiin marka aad fiiriso artay ardayda maarta Soomaaliyeed nasiibkan u yeelan in dawlad dhisan ku soo gaaraan waad garan kartaa xaalkooda sidoo yahay marka waxaan aniga aad iyo aad ugu fikir jiray sidaan dadka wax u tari lahaa guud ahaan wadankaba amaan kala saar laakiin markaan soo noqday iskuulka si particular ah iskuulka waxaa aad ila soo xiriir jiray dadka ehelka ah deegaanka jooga oo arurtoodii meel kale oo aadan ahayn ilaa inay aadan meelaha checkpoints ka ma isbaarada loo yaqaan inay aadan marka aanu geer oo shan jir toddoba jir lix jir siddeed jir ilaa iyo shan iyo toban sano inta u dhaxayso oo shaqo kale aan lahayn oo ku madadaasho waalidka wixii uu qaban lahaa ama wixii uu qabsan lahaa mooyaan inta kale waqtigiis ku luminaya checkpoints waa garan kartaa inta kashwaalata ama dhibaato soo gaari karta arrinta arrin aad u xanuun badan bay ahayd runtii dadkii ahalka ahaa oo meesha deganaa ayaa wixii aad iyo aad igala hadleen inaan arrintaas wax ka qabto hadii aan ka qaban karo madama nin aqoonyahana oo wadanka ka maqanaanahay waxna qaban kara marka tiin ilaahay uu ii soo rageliyo anaa sameeyo dhig kara laakiin fadliga ilaahay ku timid runtii wax ka qabto aad ee dabcan waa ilaahay baa kugu sugay laakiin adiguna waad ku dhirato markii lagu soo bandhigay kama aad laba labayn malaayiin qof baa barnaamijkan daawata waxa laga yaabaa in mid adigoo kale aqoonyahan oo meel la fadhiya uu isleeyahay talo aadna ma ku daydaa ama macnaha galgacay hadhiso ama gabil hadhiso ama raaga cela iyo aadan yabaal iyo cadala hadhiso laakiin muhiimad waxa weeye qofku inuu dhirido markii aad ku dhaqaaqday maxay ahaayeen caqabadaha ku hor istaagay maxay ahaayeen wixii ku fududay wixii ka horreeyay horta waa su'aal meesha ku jirta oo runtii u baahan wixii markaas aad u aragtid wanaag ama khayr aad u aragtid dadka gaarsiisa waa laga marmaan waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo aqoonyahan gaar ahaan aqoonyahanaga wadanka gudihiisa ku jira macnaheedu ma qofka aqoonyahanka dowladda jira kaliya wax qaban kara macnaheedu ma laakiin qofka aqoonyahanka maxaan ku jiraa meel kasta ha joogo ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo waxa muhiim ah inuu bal fiiriyo say xaaladda uu ku sugnaan jiray yani subax ku soo bartay maxaa loo soo qabtay yani waxa dhig kartaa anaga ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad aan ka baxno free ku baran
مرك جرى أنت كوب بحكت هذا عروت عن بلنا نايم مش هكوب بحس مرك قف كست أغنية هنا وحن قط علينا يا ودنا كمال كست هجو لقى صوب الله وهم حن كير هذا كوفرت ماشي وفق يبغوا يمشي وفق أنت بقى إنه قف كسومالي أه ونقطة قف بروداكتيف قف أو أكتيف إنه نقطة وسن باسيف نقطة وواحد ما تمشي كجرا يعني وحن قبعة قف كرتو مرك هو سواء نكبل الله ولا هذا محق بان كرتا marka su'aashan is weydiiso maxaa qaban kartaa wax ku soo baxay waxa qaban kartid marka waxaan leeyahay millions oo shay ayaan qaban karna laakiin qof walba qaniyahna isku dayna su'aashas marka is weydiiso maxaa qaban kartaa kadibna waxaad qaban lahayd markii ku soo baxan haddana meesha kugu sahlan oo aad ka qaban kartaa ka qabo aniga dadaalka aan ku dadaalmay la weyntas adiyad aan abdirahmaan macallin hadaan ku soo noqdo طبعا nadii laftigaaga waxa taa warbajoog dhinaca kale ka dadaalay oo waxa qabashadu siyaabo badan dadka wadanka in siyaasad ahaan laga dhiso in aqoon ahaan laga dhiso adiga laftigaaga dalkii baad ku noqotay jagooyin badan baad ka soo qabatay ee doorkee baad is leedahay qurbajoogtu way ka ciyaari kartaa dibiska dalka horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkay injineer dhuxul barnaamijkiisa waxaad moodaa barnaamij ballaaran oo ahaa runtii maskax ku fadhiisa muxuu ahaa iyo caqli dadka ula tashtay aan ka mid ahaa marka barnaamijkaasoo aan ku magacaabnay qoriga dhig qalinka qaado waad arkaysaa televishinka muxuu ahay barnaamijka in uu ka bilaabay cariish ijaar ah mudul cariisha oo ijaara ayuu ku bilaabay hawshan ku bilaabay dhankan garab aan ku siinay ha noqoto bugaagtiisii loo diri lahaa meesha fikradihii dhaqaalaha noqoto warba joogteenna muxuu ahay gobolka iiraan qeyb aan ka qaadanay runtii dad badan oo reer iiraan ha qeyb ka qaatay runtii haddana waad arkaysaa meesha ay marayso marka ani mar walba waxaan aaminsanahay waxa la yiraahdo in qoriga la dhigo qalinka la qaato oo maskax wax lagu maamulo caqli wax lagu maamulo ummadda wax loo qabto sida ninkan walaalkay fikradda u lahaa boqolkiiba sagaashan haddaan yiraahdo ama ka badan asaas kale ma haddeeda dugsigan tobanka soo hartay oo aniga dadka aan ka mid ahay maaragtay contributionkaas caqliga iyo dhaqaalaha ay ka qaateen ama taqaanay rag badan oo maaragtay ummada badan ay ku jiraan marka arrintan waa arrin fiican mar haddii dadkii iskuulka ka baxay maanta iskuulkaas dhameeyey ay qaar lecturer ka yihiin jaamacada qaarkood qaarkood sida gabadhaas qaarkood ay medicine ay ka bartaan muxuu ahay iyo wax ka weyn ay ka bartaan muxuu ahay wadamo ajnabi ah waa garan kartaa faa'iidada maanta waxaan ku faraxsanahay ninka taga degmada buuqqable oo cadaan ah ku hadli kara af ingiriis ma loo raadinayo turjumaan dhalinyaradii iskuul ka baxday meesha joogto qaar dhigtaa joogo ingiriis aan lagu hadlaa marka faa'iidooyinkaasi ay ka mid tahay waa culturekii iyo aqoontii iyo maaragtay manaahijtii weliba kenya oo KBC ama KCCP ama KCP ladhaha ayaa ka socota meesha xataa ka socoto bugaagta ka socoto diyoola ka socoto marka waxyaabaha mucjisada waxaa maanta hay-ad samala diya meesha tagto ma laga raadinayo qof turjum malkale ma laga raadinayo tuulada meeshaas magaalada ka dhexlaysaa tuulooyinka u dhawaad ka helaysaa marka dadkii waa ilbaxeen marka ama haddaas ilaahay ka sukuun waxaa iskale injeerka iskale waxaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed inay ku tasho inay ku dayato barnaamij noocaasi markasta laga sameeyo waayo ilaahay dadaalkiisa wuxuu kuleeyay dadaal garab aan ku siinayaa cadaanka waad arkaysaa magaalada heerkii maraya maanta waa arkaysaa technology meesha uma taqaanaa maanta maraya arkaysaa halkaan ladan aan fadhinaa soomaali nagala fiirsanayaa waxaan nagala fiirsanaya muxuu ahaa yurub iyo america markasta nagala fiirsanaya iyo africa technologygaas markaa ma xirno buqaaqal laftigeeda nalaga fiirsanaya nagala fiirsanaya dabcan aad iyo aad dabcan injineerku uu ku mahadsan yahay laakiin waxa kaloo iyaduna ammaan mudan baan leeyahay dadka reer hiiraan oo isugu tegay oo garab istaagay qofku hadduu initiative ama fikir la yimaado haddii aanu helin shacab garab istaaga waad aragtay ugaasyadii dadkii beesha gidgid waa la garab istaagay sooma arrintan طبعا شعبigaas ayga sidoo injeerka hadda qirtay ayga codsiga lahaa ayga ku dhaliyay codsigaas ku dhaliyay asan hirgelinteedii uu lahaa iyo hawshii iyo shaqadii uu lahaa meesha hadda waxaad arkaysaa inay tahay meel maaragtay ummad Soomaaliyeed u dhaxayso reer u dhaxayso dad hadda maanta ka ah saraakiil sare ka ah dowladan ayaa markaas ay waxba aheyn oo iska caadi ah ee arkaysaa ka qayb qaadanaya furitaanka iskuulka markii iskuulka la dhisay waxaad arkaysaa muxuu ahay ummadda soomaaliyeed oo gobolka degan iyo meelo kale ka yimid oo iskuulka usoo degay inay maaragtay dabcan aad iyo aad aqoontu waxay noqonaysaa ceel loo soo aroortago waxaana rajaynaynaa hiiraan iyo gobollada la degalona waxigadaba
inay noqoto mid u dhaxdhaxada oo dadka dhana qoonta u soo raadsadaan. Engineer hadii aan ku soo noqdo Mercy School, Arrahma School maxaad oran weydiin? Waa su'aal meesha ku jirta, mana aha markii ugu horreysa la weydiiyo inaan idhaahdo maxaad maaragtaa Arrahma u dhiibaysay ama maaragtaa Naxariis maxaa u dhiibaysay. Su'aalahaas yani waxaan umaleynaa 17 sano soo dhaafnay waa la weydiinay. Laakiin horta luqad kasta ilaah abuuray, ama af carabi ha noqoto, ama af soomaali ha noqoto, ama english ha noqoto, ama french ha noqoto, iskuulka manhajkiisa ayaan waxaan u dooranay inuu noqdo inuu ku baxo luqadda Englishka. Marka maadaama luqadda Englishka inuu ku baxay tahay, wax walba English laga dhigaa, marka magaca xataa inuu English noqdo. Aad iyo aad. Marka aad iyo aad baan ku fahmay. Dabcan Mercy iyo Arrahmana waa macnihii Arrahmadii unbaa laga wadaa. Dad badan baa kuuriya Soomaalida, meelo badan bay ka egtaa. Waxaan islahay bal su'aashaas barale. Dhinac kale haddii aan ka fiirino, dabcan juhdi iyo waqti dheer baad gelisay, hadda laftigeeda dalkii baad socotaa. Maxaad is leedahay fishinka next 10 years dan kulo ama 10 sano soo socota? Dabcan grassroots arday yar oo waxba haysan oo cagacad baad ku bilowday, alxamdulillah maanta inay masters sameynayaan jaamacado waaweyn, qaarkood iyagoo waxbartay goolka laftigiisa kusoo noqdaan ka shaqeeyaan, imkin waa maxay sidabaad u sii expand garan kartaan, u ballaaran kartaan arrintan? Waa mahadsan tahay horta, waa su'aal fiican runtii. Anaga sidau Cabdiraxmaan sheegay, horta markuu wars objectivekan ku bilownay, aimkan leen wuxuu ahaa in caruurta yaryarka in wax la baro oo dagaalada iyo ugu nabadgalaan iyo maaragta xabadda socoto. Laakiin iskuulkii wuxuu qaatay yani maraaxil kala duwan iyo levelo kala duwan buu soo maray. Wuxuu soo saaray boqolaal kumaan kumarde oo maanta caalamka meel aysan joogin male. Waxaan filayaa hadda waqti aan kula hadlay ardayda meel kasta naga daawanaya, bal hadda inoo suurogalaysa in naga soo xiriiraan, way naga soo xiriiri doonaan inshaallah. Aad iyo aad anigoo taas ka faa'iideysanaya kalmadaas injineerka iyo directorka guud ee Buqa Qabla ayaan leeyahay, haddii aad joogtid meel walba caalamka ka mid ah oo aad iskuulkaas ka soo baxday ama aad goobjoog ka ahayd, aad baan u jeclaan lahayn inaan codkaaga maqalo oo aad nala soo hadashid annagoo daawadayaashayada. Madow qadka taleefanka u diri doona daawadayaashana kalena waxaan leenahay war hadii aad tahay mid dadaalay sida ninka odaga iyo hor fadhiya oo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya, waxaa laga yaabaa weega soo socda midkii hor fadhiya inuu adiga noqdo dhexda u soo xiro oo dalkaaga ku diiro barnaamijka dal dhisna garabkaaga midi ka fiiri. Dabcan waxaa laga yaabaa waa run waxa la yidhi markaas intaas qof soo saarto, dabcan waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inay lanka soo galaan ama dhinaca emailka iyo kusoo mashquulsan yihiin. Haddii alla idmo oo hadda dowlad baa dhalatay, dabcan waxaa laga yaabaa in ay hawshu idin kala fududaato oo aad macnaha supporti badan dhinaca dowladda ka heshaan, ma isleedihiin waad kabi kartaan intaan inka badan haddii dowladdu kahor kaba soo qaadto daraalka ay manhajkiina garab istaagto? Horta waa runtii wax meesha ku jiro lais weydiiyo institution kasta oo dhisanna in la weydiiyo. Haddaan khaldanmin, waxaan umaleyna aad ka hadlaysid sustainability-ga iskuulkeena ama project-kaas aan wadno magas aan ka fulina. Waxaan umaleyna 17 sano project taagnaa oo sustainable ahaa. Waxaan umaleynayaa wuu yar qaan gaara la dhihi karaa. Marka wax markay qaan gaaraanna waxay leeyihiin inay awood u helaan inay ballaartaan. Marka waa horta anaga dowladda iyo qof kasta oo wax noo haya, cid kasta wax noo haysaa oo projectkaasi wax ku dari karta, ma soo dhaweynayna. Because waxaan wax u baahan waxa weyn waa project bilowmay oo koray weyn. In markaasi project hore loo wado, cid bay doontaa noqoto, diyaar baan u nahay. Dabcan dowladda waa dowladdii waddanka ka talinaysay, wasaaradda arrimaha wasaaradda waxbarashadana hadda waxaa ka go'an sida ay wasiirku sheegtay inay 1 million arday aqoonta ka bixinayso. Haddii aad alxamdulillah 17 years waad qaangaarteen marxalado kulul oo aad adag oo aan dowladda jirin baad soo gaarsiiseen, ma la oran karaa idinku waajibkiina waa gudateen, taymkii waxaa la gaaray dowladdu ay rool weyn ka ciyaari lahayd oo ay ka wargarayn lahayd at least idinkoo maamulkii iyo manhajkii idinka intaa soo waday experience u leh gacanta ku hayay at least inay ka wargarayaan costiga ardayda?
وماسنت ولا أرت وحويان إلى يوم حديثا إن أنت أنصوبني رنتي دتك ديان كدكن يو محاكور هذا ومدة غير هيلا إن ما أرتر دبرك وحرتين إن يسكون كاس وحكة قبطان وأي ما أرتر وقت كدروفه بين الصومري علاج على الصومري أبارة على الصومري لبات على الصومري لكن يسكون كاس هو سندنا ما خسر هل سنلا محر يعني حكي قرن كتاي مركا how strong it is فلاتكي بيفكرن عليه فمنكي ولو تاني دي everything ما شاء الله انت صرفت جدا يا وحي خمر خاتي تاي سيدا دولي رتين ودلالتين هدي انكوس النقضة عبد الرحمن ان هذا سياسة كمان قديرت لين عاصة كفير انه دولة دن حتى عصب طبعا وزارة أحبر شيء على النساء وزارة أحبر شدو وشغلة دي رج بعنا أنت ستة جي أو قبل والبقية معمول والبقية طول والبقية أنت إسحل قامة دستي سدي ما الله وش قين دونا بعد سلاد هاي وزارة دي دي بوجهنا كتارول كذي دت كانوا كلام مسؤولين دي قبتن الله قر كرا أما الله قر هاو سو وش قين دونا أرتو حلية هاي دولة وحمة هاي ست العك لا العك هسي أيضا بمارك تيادة هاي ستا قبل كي بنادر أي أحد دمحو أي لقاه لا يا إن ما تحلو قبته أنت لقارين قبل كن أنت لقارين مركل وأريد أذكر هذا السؤال العلا العلا أنا واسك بختيار نسيب نيجاتيف بوزيتيف ولا هذا هاي لكن هدي سكول كاس إتكس تروح كتريسو إتس فاين كل ولا كسكولات برايفت أو هاي أو عادية أو كوميونيتي قايلين أو أو هاي في عن تنكره وحربا إن ودو أشياء إن حجر أدلو العلم ولو كان السين يعني علم جاء مركز على غير هذه إن education is light أقونته وأفتين وح إب كان كاني صومالي أو حد إب كان إلا لغات النورس أنا كسر هذا أقونه أنت هدي أنت أقونت لأي بدنا لهد ما هو هاي ها مقعيق وحالنا هذي قاح مثالا أرد مركور البرنامج الدادهياش برنامج مركور وابد السلام أو كرالية إيو إنجينير كيادير عبد الرحمن با أيو كسود وينا سلام الله وحا أبدايت كل الوضن كيشميدان آتا يأو فرحسنا البرنامج تسا أودان خاصة برنامج كاقدالي أنا يا أم هاد يا أم بلينا يا عبد الرحمن إيو إنجينير كإن أي كودي رذان إن أي دكتور روحو قبطان ايه هير كاس جارديان وحبرشد ان شاء الله وحان ليا ماشي تكفي و ما شاء الله ده غادي عاد ما تصنتاي وارنتي كلمه كديرن له ان وانا سينيا عبد الرحمن انجينير كو اني كسيان بالقف خيغا انا غد بحال السلام عليكم الو السلام عليكم السلام عليكم الو السلام عليكم walaal aad aad naga daawanaysaa iska gaabi in igala soo telefoonka magacaaga iyo shaqada soo noos hello abu waxaan salaam ee magaalada muqdisho magacayga xamiir ahmed maxmud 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 أخي بعلي عدي وكبت واسكوها الغلطان واتي فيك عالمي الصومالي تنر وادي مقشار هم الليني عفوا وإنفعال المدرع عفوا وطبال جنب وواد عفوا أي والله شيء كذا هذا برك هذا الكاك والله وحان وحان بلينا إنجينير أحمد يو دادية لبرامجك وون بحثين إنجينير خير الله ديو ان بجمال أسبوكا قبل نوحب ونهيو قبطي een markaasi ayaan nahay een marka waanu hadlaynaa insha Allah een guul la soo gaarnaa jazaakallahu khairan aad baad u mahadsantahay een iyaga ayaa kaaga jawaabi doona kalmadna ka oran doona bal qofka ku xiga aynu aan u gudubno hala assalamu alaykum assalamu alaykum
وان كج حماهاي خوف كازو حابلا جاي يا بينو بق قبل كسر هاللي هلا السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. تفيق اسكت قابي آخر تلاف كي جلس صعب ما قاعد يمشي تصالس. والله ما جاي عبد الله محمد صار الشهرين. هلا كصالس ها. هلا. أو كمال يا. ما شاء الله سودة وو بلغوينة هي سودة معاكو ترسل سيا برنامج وهو بلغوينة جميركا ايو برامج سوو ودا عادي عادي او برحسن ايو حكمتا عربيني كقلن جويتي سوكت بلغيرا دي قد جرتي كقلن جوز ان عدي ان هل سؤال كويتي طبعا ان بلاء قبلات كو كورتين ان دلغيرا دا هيد سكول كاسات كبح دي حدي الهي با سامها هاي لكن هدان سكول كان جير لهين مرحلة هذا ما ولد سبعة دوار كلاهي. ربلوني رهيران وحلنا ومغلسان عرضك لليردة عملي ذهدي تمرو قبل كهيران وانا إن أتسجس لجوا جامعة داس طبعا إنشنير كنا نعرف ديا هي إذن كو إن سوكو كوبية دهو طبعا إن وبرار وشين يدي رجلين هاي وحنا نرتجع لأمرك ورس هنا وهو من دون جامعة دا because وحكمت هاي برنامج كان عاو كذا إن شاء الله ودي لهيرادو لكن waxaan jeclaa inaan horta markuu horeeyso ka hadalno iskuulka sidoo ku bilowday maraaxiis uu soo maray iskuulka macna sidoo hore uu bilowday u sheegnay wuxuu ku bilowday ka jawaabid dalab umadii meesha deganayd in dibaato ku arkeen carruurta waxa marka xigay inaan iskuul horta inaan bilowno iskuul aan bilowno markuu horeeyso fariisino waan bilowno iskuulka waxaan ku bilownay afar macallin oo macallimiintii hore BB la dhigay jiray ama primary program ayaan ku bilownay iyo in maaragtay iskuulkaas afartaas si voluntary basis ayay ku dhigeen maaragtay ay ku dhigaan iyo maal mudul iyo maxaan ku jiraa aashaan aan kareeyna aan ku bilownay marxaladaas waa ka gudubnay waxaan u gudubnay kadib markii carruurta aad u farabadatay in markaas dhismaan raadino ilaahay waan ugu guuleeyay dad wax maaragtay muxsiniin iyo maaragtay jaaliyadka dibadda jiro oo reer hiiraan markaan leeyahay jaaliyadka reer hiiraan markaan leeyahay waxa markii laga yaa dadka Soomaalida qabiil ba waa inuu ma hadal qalbiga ku soo degdeg war qabiil ma marka reer hiiraan leeyahay hiiraan kulmeen waay runtii xaqiiqatan markaan ka hadalno reer hiiraan gacan weyn bay ka geysteen iyo aan qabiil ahayn oo aan qabiil markaas dhahayn aad iyo aad markaan fiirno dhismihii iskuulka furitaanka iskuulka ninka furaya aad arkaysan waa reer hiiraan ma la qabiilna maaha maashas dadka deegaanka qabiilka maaha laakiin waxa way maadaama hiiraan wax laga sameeyay gobolkan ay dadka wax u tareeso ila ay hadda dad waxa jira hiiraan oo gacan xoog la ka geysta ila hadda oo aan meeshan qabaal meesha degan aan ahayn marka qabiilka siisu waa qoran qabiilka muhiim ma waa muhiim in wax la taro dadka ummada wax la tara muhiim ma marka waa iman laakiin marxalada soo maray waxbarashada ardayda waxaan dooranay sidaan horeba u sheegay inay noqoto instruction media inuu noqdo english inuu noqdo inuu noqdaan doorana english lagu bartaa ila hadda maxaan ku jiraahdaa ardayda u soo saar waa arday farabadan sida hore Cabdiraxmaan u sheegay dabcan ardayda u soo saar waa iyaga hadda dunka meel ka soo wada hadlay reportkiina waa daawanay next stage baad u gudbitoontaan barnaamijku waa gabagabo waa maxay fishinkiina maxaad is leedahay qurbo joogto way ka qayb qaadan karaan waxaan is leenahay horta levelka waa levelkii oo waxbarashada hoose waa marka waa levelkii waxbarashada sare federal education la galo waa hadii la galana waxa loo baahan yahay macaahida loo baahan yahay jaamacada loo baahan yahay waxaan markii hore qorsheynay dhul baan iibinay oo aan jaamacad ugu tala galnay jaamacadda waxay ahayd inay in fact sanadkan in la bilaabo laakiin waxaan ogaanay baahi kale inay jirto waa ardayda A level laba sano in loo dhigo oo boosting ah marka kaasan ka hormarino sanadkan bilaabanayo inay laga qayb qaataan u baahanahay oo maalinta xoog la saaro dadka qurba joogta iyo ummada cid wax qaban karto iyo jaamacadda dhismeed inay qayb qaato si ardayda halkood wax loogu geeyo si loo kaafto meen xamar la soo aado absolutely oo dowladda xog la saar xaqiiqda la idin kala soo xiriir kara mercy school website kan waa maxay www.mercyschools.org
www.mercyschools.org كنتي website very attractive وانا وان قلي ساكا مركز استادي قريبا برنامج كان فيسبوك انا وبرتا ميرسي سكولز ايات كقلي كرتان ان انجنير رنتي بضن اي هول بضن اي انتهت قبطي وحضو باها انتهت سدح بروغرام لكن لغمسي وكوبي كراكن قلي داد بضن با عديقو مرمر energy ka batay boost ku siiyay dad badan ba financial kula galab istaagay fursad baan ku siinaya adduunkana waa laga daawanayaa yaa jacayshaa inaad si gooni ugu meelalisho aad wad mahadsantahay fursada qaaliga aad siisay markuu horeysay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii gacanta ka geystay guud ahaan in fact waxaan ka bilaabayaa dadkii fikradda xoogeed iska lahaa oo ugu horeeyo xaj abd samad معلم يوسف أو أه معلم على ذيك روا معلمين توري صدوسا معلم كي وروا معلم كي معلمين توري سوا سومالي ولا من قاهلة يعني وزارة حبر الشدة أنا فهمتي قيوب فربضنا مسؤوليات فربضنا كسو قبتي وحن أم حد علينا يا رير واس محمد وأه عائلة ذي بحسامر فاميلي جي بحيي روك بحيي روك يسكن كل ورد سنتوس دونيشن وحب بحيي فاميلي باب بحيي فاميلي واس إيجا نمارتا رير واس محمد فهمتي أدب أنا أم حد علينا يا waxaan karaan umad celinaya dadkii injineerada dhisay injineerkii designka sameeyay waa injineer Cabdirashiid iyo injineerkii dhisay Saaq Kaabeer iyo maamulihii guud ee dhismaha markaas uu haystay Maxamuul Maali Yusuf iyo Cabdi Abuukar oo isna ahaa ninkii financial runtii controller waxaan hadan financial controlling waxa weey lacagta xataa aan dibnay ilaa 250,000 dollar ku baxday in fact dhismaha kaliya ma nabad galeen laakiin dadkii waa runtii waa aad baa xog loo saaray waxa kale tan halkaan mahad inaan ugu soo celiyo raba dadkii ugu horeeyay ee buugaagtii gee oo kaya kaptan Cusmaan oo ka mid yahay kaptan Cusmaan Maxamuud Axmed Maxamed Ibrahim Soos wuxuu ahaa runtii ninkii labaad ee gee buugaag gee waxa kamida deep innovation ka hay'adii ku sameysay ee hay'ad la yiraahdo maxaan ku yiraahdaa Hardo وأرنتي وحبان كغبتي وهذا وهذا المحلي هو وهذا لوكال هو بس لما يشتري مقالة نفتر كذا هو وهي هذا رينوفيشن بمعنى تا وحكا غبتين حوق كسارين طبعا هي هذا نفتر كذا حتى وحكا شقي أردت سكول كبحضي وحكا شقي يس برنامج هذا إلى هذا هاي قاربا كحس كرا وهذا خشقة يا لفت الكلام ما شاء الله رنتي وطلابة كده شم ضنا يعني لأن هاي أدي أدي يعني وفرح سناي إن البرنامج كنا جلسة غبطة قبل ما كنا عبد الرحمن in general qurbo joogta engineerko kala iyo dadka adigo kala maxaad ku buurineysa dalkii hididiida ka socota waa loo kala hormarinaya hal dhista leeyahay waxaan leeyahay qurbo joogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ayagoo aan qabiil u fiirinin meesha ay u arkaan in ay wax ka socdaan gaar ahaan wax barasho ka socoto inay garab ku siiyaan haddii ay noqon lahayd dowladda ay ku dhasheen ama ay ka yimaadeen ama gobolka hadduu noqon lahaa waxa la gaaraya marka dambe ma aragtay in la yiraahdo Soomaaliya oo dhanba laga waayo dad illiterate ah oo aan aqoon lahayn in laga waayo dhici karto marka aqoonta wax leh lagu dadaalo qurbo joogta aqoonta laga dhiso laga joojiyo hubka iyo balaayada lacagta iyo dagaalka lagu galaa laga joojiyo waxbarashada la aadan leh aad iyo aad gabagabadii general qurbo joogta maxaad ugu baaqaysaa runtii qurbo joogta waxaan ugu baaqi lahaa fadhiga halka kaco hal istaago wadanka la dhiso wadamada hadda aan ku noolnahay waa wadamadaas aan ku faalnaa xagee ka timid American came xagee ka timid English came France came wadamada rag buur iyo qabaad istimaal oran karaan degan wadamada rag baad istay ala kulli hal aad iyo aad baad u mahadsantiin labadii nin runtii intaasina waxay ahay kaftankii yaraa aan ku gujinayay qulubta ragga Soomaaliyeed aan leeyahay macnaha rag ayaa dhistay ama buuriyo qabaadan ama yisan ahaane laakiin realitygu waxa weeye dalkeenna annaga iska leh inagu inoo maqan yahay meelaad joogtaana dhexda u girtada oo dhexda u xirtayna dalkeenna dib u dhisitaan intaanan hawada ka bixin ayaan ogeysiiska yara raacinaya Brito waa Brito waa maalinkii la dagaalanka qaadka dhammaantiinba dadka reelana baan la hadlayaa whatever the weather tahay waxaan rajaynayaa inaanu Brito 12 ka halkaas ku arki doono inta ka dambe ka horeysa waa aniga iyo Cabdullaahi Saciid Jafarna oo soo saaraya barnaamijka engineer Saciid Fadheeye iyo martideeda iyo dhammaan baxda Somali Channel oo idin leh dhista dhulkiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya waa barnaamij cusub oo la magac baxay dallis ood galab walba jimcaha ka daawan doontaan tvgan caalamiga ee somali journal barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee soomaaliya ka socda way beddelmeen taariikhdiina way garteen waanay soo noqdeen haddaba waxaa isweydiin mudan waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka soomaaliyeed
وسمحي دورك لو جبهي مرحلة هدية دلالك أي مرحلة وضدتك أي جعنت قبل ويجوا عفين وخلافك يا قبي هالدة يا حسدك أي نسكدين مرحلة ضدك وضد ماها من لحم جارسين يسهب ولا أيدا مغالك سلوا بقول بمرحلة عصبة كل جورك دورك أي شعبك كعياري كران سومالي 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 ذا عسكري طلع النجاي نو طلع أجنبيجا يود صاحبه وين كالمين كران وحبنا ما سمين كران نبضنا نو مكين كران دول دمنا نو مكين كران دل كان نو ما بيس كران هدي أنا النجاي نجاي ما واسمحي أهمية اللي قل لي هي برنامج كان دلس وعارف أمريكا إلى أدمال قشتين إلى تمادين واحد كسمين كرين يورب أدنان كسمين كرين بعد كسمين كريسين مركا دول كان قصو نقطة برنامج كان دلس محو كهدلا محو سكو سليسية إنه يودن كوغي ديسي كران مركا جد عصب إيو هاول عصب ومعان وديدت بدن أي نوفرنتو وحيد هان صومالي ده ركتا الشاذي مركا رقل ليه وحلق ودا داتكو ودن ركتا الشاذي عروة تولي كرا ترى ريتا كلا بديد دادكا هدايت الشاذان ويسكو دوب مان وإيه وحقب صدان أي دمعان لول اسكده إركي تولي كران waxaan idin kula talinayaa diaspora wadankii investment ku sameeyay u soo noqdo maskaxdii laad aan la soo baxnay dibayno ugu soo noqono dalkeena aan hagaajisano kuwiina dibada jooga ee guryaha yaryarka ku jira cankabuudka ah dhulkiina quruxdiina arka dhulka dhulkiina quruxdiisa arka badan bal arka yaa iska leh shacabka Soomaalidu waxay u maleysaa dhulkaan inuu san asagu lahayn dadka leeyahay war dhulkaan aan idin fahamsiinay adinka iska leh badan weynkii ka badatay ciidan quruxda badan ee cad adinka iska leh Soomaaliwa iska leh markala Soomaaliye dowlad la'aantu waa nagu raagtay yaan loo ka harin markaan inaan dowlad yeelan hadaba barnaamijkan dalis oo lagu eegay lagu raadinayo si dalka dib loogu dhisi lahaa hadii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato la soo xiriir barnaamijkan dalis